qarax ismiidaamina ayaa ka dhacay gobolka shabeellaha dhexe, gaar ahaan xero ciidanka milatarigu ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo biyo cadde. wararka naga soo gaaraya gobolka shabeellaha dhexe ayaa waxay sheegayaan in qarax ismiidaamina oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu dhuftay afaafka hore ee xero ciidanka milatariga soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka biyo cadde ee gobolka shabeellaha dhexe. Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la sheegay inay ilaalinayeen erada xerada ayaa ku dhintay, waxaana sidoo kale dhaawac soo gaaray askar kale. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhaawac fudud uu soo gaaray Kornel Seney Cabdulle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gacanta ku hayay xerada biyo cadde iyo sidoo kale qaybo ka mid ah amniga gobolka shabeellaha dhexe milatariga ka howlgala. saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan waxay sidoo kale sheegeen inay jiraan dhaawacyo kala duwan, balse war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa looga hadlay qaraxaasi. taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inaysan jirin khasaare dhimasho ah oo qaraxaasi ka dhashay marka laga reebo ilaalada 4 askari oo xerada ilaalinayay kuwaas oo ku dhaawacmay. sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed warka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in qaraxa ka dhacay deegaanka biyo cadde ee gobolka shabeellaha dhexe uu ahaa mid ay la socdeen isla markaana ay feejignaadeen kahor intuusan qaraxu soo gaarin. lama soo sheegin wax khasaare dhimasho ah oo soo gaaray ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugnaa, ha yeeshee waxaa dhaawacyo soo gaareen ilaa iyo 4 askari oo ka mid ahaa ilaalada saldhiggaas ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odawaa Yuusuf Raage ayaa xaqiijiyey in ciidamada ay ka hortageen qaraxaas ayna ku jireen feejignaan dheeri ah, qorshihii Al-Shabaabna halkaas ay ku fashiliyeen. waa siduu hadalka u dhigay. toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray dagaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula jireen Al-Shabaab, kuwaasoo ka socday deegaano ku yaala gobolka shabeellaha dhexe, iyadoo dagaalkaasna lagu dilay taliyihii ciidanka Gorgor ee gobolka shabeellaha dhexe hogaaminayay. waxaa sidoo kale jiray saraakiil ku dhaawacantay. Kornel Seney Cabdulle ayaa xaaladiisu ay tahay hadda mid wanaagsan, iyadoo la sheegay dhaawaca soo gaaray inuu yahay mid fudud. Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay inay jarayaan lacagtii ay siin jireen ciidanka Kenya ee ku sugan Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkan u haya. lacagtii uu midowga Yurub uu siin jiray ciidamada Kenya ee la dagaalamaya Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ayaa laga jaray 66 boqolkiiba amaba 4.9 bilyan oo shilinka Kenyaanka ah sanad maaliyeedka cusub ee bilaaban doona bisha Luulyo, maadaama ay soo dhawaatay taariikhda la qorsheynayo inay ka baxaan Soomaaliya, kaasi oo hogaaminayso qaramada midoobay sida ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta Kenya. howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa qorsheynaya in bisha Diseembar ciidamada Soomaalida ah lagu wareejiyo amniga dalka. ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar ee sanadka 2011-kii waxay gudaha u soo galeen Soomaaliya si halkaana ay ugala dagaalamaan xoogga Al-Shabaab oo ay sheegeen inay khatar ay ku yihiin amniga gudaha Kenya. fariisimaha milatariga Kenya ee Soomaaliya ayaa ku yaala deegaanada hoostaga maamulka Jubbaland. Soomaaliya waxaa ku sugan 22,000 oo askari oo ajaanib ah oo ay ka kala socda dalalka Kenya, Jabuuti, Burundi iyo Uganda, kuwaasi oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. deeqaha la siiyo Kenya ayaa badanaa loo soo marsiiyaa xarunta nabadda ee midowga Afrika. askarta la dagaalamaysa Al-Shabaab ayaa sida caadiga ah waxa ay shaqeeyaan muddo 1 sano ah oo laga yaabo in la kordhiyo goor sii horreysay. qiyaastii bishii mushaarka ay qaataan askarta AMISOM ayaa waxay muujinaysay in askari kasta uu bishii uu qaato $1,028. dowladahooda ayaa markaasi waxay ka jiraan lacag qiyaastii gaaraysa $200. saraakiisha Kenya ayaa waxay ku doodayaan in joogitaanka Kenya ee Soomaaliya ay tahay weli mid muhiim u ah Turkiga. waxa uu rajaynayaa in Soomaaliya uu taabaro ilaa iyo 15,000 oo askari. ciidamadaasi xoogga dalka ayaana waxay la wareegi doonaan awoodda dalka sidoo ay uga baxaan AMISOM iyo sidoo kale ciidamada shisheeyaha ah. ujeedka laga leeyahay ciidamadaasi ayaa ahayd inay sugaan amniga dalka, kalena wareegaan ciidamada AMISOM oo lagu waday inay sanadkan 2021-ka bilaabaan qorshaha ay uga baxayaan dalka. xoogga Al-Shabaab ayaa loo arkaa inay yihiin khatar aad u weyn oo xilligani haysata Soomaaliya, waxaana ururka ay doonayaan in ay dalka ay ka hirgeliyaan dowladda ku dhaqanta shareecada Islaamka qaabka iyagu ay u rabaan.
وفد وزير أو كسعودة دولة قبلات كونفور قلبيد أيام ما أنت جاري دقمة واجد يلو مدحوينها كونفور قلبيد نلو وضه إنه جارو مجال داسي محمد أبو كردوا عشية فبعدين تورك عنه هيا ما أنت أنا دقمة واجد بقولنا واحد جاري حملة وزير أو هرك عيو وزير كجديد كي دولستة هو ده ما مل كاسي وحنا الله صو شيء جاي إنه هردا عويه إنه مدحوينها كونفور قلبيد واسنا مع اللي مدح سبتدا الله فيلا جاي إنه جارو مجال داسي wafdiga wasiirada koonfur galbeed degmada waajid waxay u gaareen qiimeynta xaaladda degmada caasi iyo sidoo kale ka qaybgalka xaflada caleema masaarka ee gudoomiyaha dhawaan loo doortay golaha degmada degmada waajid ayaa ka dhigtay meelaha shabaab ay go'doomiyeen madaxweynaha koonfur galbeed ayaa la filaya in halkaas uu gaaro soo qiimeeyo xaaladda nololeed ee ka jirta magaalada sidoo kale qorshaha madaxweynaha ay ku soo gaarayo magaalada waajid dabcan insha Allah alemasarka ama howlo shaqo oo inta ku dhigi doona oo dawladda hanjeed madaxweyne Cabdiciis Xasan Maxamed naftigaa aan ka horay yaa soo dhaweyn soo biyaani wayba san leena ha dhawaado degmada waajid ha ka dhawaado oo in sheegada dawlad jeel ha ka dhawaado degma dawlad jeelo maamul jeelo soo socodka iyo dawlad wanaag jeel ka dhawaada degma go'doonsan oo saasna dawlad jeelo oo gacmo furan haysan ka dhawaada saatan qalbo furan hayta ha ka dhawaada san leena gacmo furan aan ka dhawaada insha Allah deegaankii oo degmada weejid u kan siisiin baaraga haytan insha Allah way barajeena way ilaahay erayni oo maalmaha socdoon programki iyo hologaniinka kooytan si wanaagsan ninka dhii doona way ilaahay er eed farxad ninka ta inuu nigeey ka deerna biladkan weejid ka faraxsan sadnaxnayn dhawaay qaybo shal duwan oo dadka deegaanka ku kooban eed aan ka mahadnaqan sida simbala dareertan deegaanka hordhaan oo leen ka dhisay golo deegan nasiiba aan waladeen iyo helaan golo deegan oo si qurux badan leen dhakay koontada haweenkan inta badan haween badan ha galay eediyeeda aan ka faraxnay inaanu geey ka deerna insha Allahu ta'ala walay hor dhaacayna wafdi ballaare oo maalmo hadareer ah diiri doono biladkum wajid insha Allahu ta'ala wafdigaas ballaare ya hor dhaacayna ilaahay idin jeeyo insha Allah reer wajid sidii ka gordaay isku badan ya ku fili doona insha Allah sida qurux badan oo iyo nabadgelyo ku shaqeeyaan inta madaxweynaha koonfur galbeed ayaa la filayaa in waajid uu gaaro halkaas uu kaga qayb gali doono xaflada caleema masaarka gudoomiyaha deegaankaas oo golaha deegaanka la dhisay ay doorteen degmada waajidna waxa qayb ka tahay meelaha ay go'doomiyeen al-shabaab xildhibaano ka mid ah baarlamaanka dalka Kenya ayaa si carar leh uga hadlay afduubka loo geysanayo gabdhaha Soomaalida ah ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi caasimadda waddanka Kenya iyo sidoo kale magaalooyin ka mid ah halkaas iyo sidoo kale ganacsada Soomaaliyeed oo horey loo afduubay loona dilay xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ayaa sheegay in laamaha amniga looga baahan yahay inay qaadaan tallaabo degdeg ah oo arrintaas wax looga qabanayo si aan loo dhibaateyn Soomaalida halkaas ku nool afduubka ayaa noqday mid sare u kacay bili maalmihii la soo dhaafay kadib markii ugu yaraan 4 gabdhood oo Soomaaliya halkaas lagu afduubtay qaarkoodna meedkooda la helay halka kuwa kalena laga soo duubay muuqaalo iyadoo madaxda qorasho la weydiisanayo wali waxa Nairobi ka socda baaritaanada lagu raadinayo gabdhaha lagu afduubay laba ka mid ah gabdhahaas waxa la rumaysan yahay in la isla afduubtay sidoo kalena warbaahinta Kenya qaarkood waxa ay sheegeen in muuqaal ay duubtay kaamirada amniga ay ka muuqdaan xilli galaba oo ay sii galayeen dukaan ku yaalla xaafadda Islii kadib markii isku raaceen xaafadda Kayola oo ah meeshii ugu wardabeysay sida uu qoray wargeyska The Standard Xafsa Cabdi Axmed waxay ahayd gabadh ka ganacsata qudaarta ka soo go'da beer ay iyadu leedahay Sheikh Noor
oo la dhashay gabadhaas ayaa warbaahinta u sheegay in ay wali soo lamaha amniga u sheegeen inay wadaan baaritaano iyo cid falkaasi ka dambeysay.